السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان صحابتي ذقالية السحابتي نقالية أسيتين في عنتين من نبات قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك ستودة دونك كجوكتان قير إيا فرحات لسود دوانه ويلكم ويلكم وماموان إيا مركلة إيا شانل كيني ماموانو إيا ساحيبة ذقالية ويلكم ويلكم إيد مبارك إسكسو نقد كلوان أكسن صاحب دقالي جاوك فرح سنة عنا إذا يسون نقض مركز الإذين أذى مال مهانا مقنع سابرنا مش ذاك لك درينتين أما بقى عشان لك كأركيسين أبلود بدن مسمينين هاي هي عيد مبارك هادو حيك تنبيه وإذا يسون نقضنا وان إذا لجوا هادو إلهي كرال نقضو لما أنتين الله نديف ستو لبك لبر إذا كلا ورلا ليل ورسني ورسن عيد مبارك إلهي وحنك رجينا إنا عيدك وقادة تان فرحة دي حافي ما دي رين رين باش باش يبرواق عيد داني عيد كلا أو قير قبتو الله نصي آمي يا ربي عافي ما دلان وقارسي عمر داري عبادة صوبان والكم ما إذا الله يدمانتين انت إيسو صلاة جزاك الله انت إيسو دعيسة سيدوك الله انت إيو دعيساني كبضنا أن إذي كو دعي قير الله إذا سيه هايه ما شاء الله فرحة عيدنا إذا لقيف سدان جعله السيح وغان نفقوين أن إذي كو أذيغو قف كستو كفا إذي استن إلهي داوها أغدرو والكم ما إذا الله يهسود بعد والكم هاي ما توحا إذي وذا سليت saliid dam xaliilada argan oil waxay leedahay kambaniyal badan waxay leedahay noocyo badan ay leedahay noocan waa chemical free waa cold press waa 100% pure argan oil oo organic waa noocan nooc ka fiican oo meel ku ogahay waa yartaa ama ma jirta baan dhahay waana carrot oil timaha ayay u fiican tahay saliidan aad ay ugu fiican tahay timaha argan oil waxa jirta wajiga u fiican iyo maqaarka argan oil waxa jirta korka oo dhan la marsado ee tan laakiin waa tinta daadato waxa jirta tin joojisa bixida waxa jirta tin sii daadanayso tin khafiif noqotay ee tin tabar beeshay tin jajabayso I mean tinta ciladaha ku dhaco marka qeyra la isiiye tinta la caawiyo dad badan waxay leeyihiin tinteedii tintii la yaqaanay maaha afar xaba ka soo hartay way dhamaatay way baabaaday way suushay I mean waa ka hadli doonaa hal program kaliya kuma filno hase yeeshee saliidan wonderful ay u tahay maasha Allah qeyra la isiiye doonta saaidii sheegaba waxaan ka hadlo linkiisa idin diyaarina gaar ii gooni dadka loola shaqeeyaa taahayna mobile-kaada kuugu soo dhici doonta insha Allah aan waayahan qofkii i balansado wuxuu galaa qaybta la yiraahdo memberka memberkana markaan u adeegayo wuxuu ku soo dhici doonaa qaybta ku qaaska ku private ka inbox-kaaga qeyr la isii laakiin dadka aanan gaari goona ula shaqeynin aalada ka fiiri nambarada laga helo group-yada telegram-yadeena kulli facebook link ma geeyo laakiin youtube-ka darafta idinkaga geliya hayaa saaxiibada qaaligaayo haday noqoto xataa facebook ina u adeegane waa idin dhahay 2020 aan facebook u soo noqonaa waa imaan waayay coronavirus aa dhacay janisa waayay 2021 aan imaan aan dhahay waa ikan wili ma tagin so youtube ka iiga xiratay youtube ka ka faa'iideysta insha allah saliidan ilmo ma loo mari karaa of course ka qafiifi laakiin ilmaha sweet almond iyo olive iyo coconut oil iyo saliidaha kale ku dar iyar isku gudar u mari gabdhaha yararka ninka ragga marsan karaa yes wiilasha yararka oo timihi ka daadanayaan I don't know why hadda wiilal badan la dhaho yar yara dhalinyaro ah way ka daadanayaan timaha waa la marsan karaa xajimcu waa marsan karaa adigana waa marsan kartaa tinta oo dhaneyna anfaceysa caafimaadka tinta oo dhana loogu talagalay marka saliidu waa saliid dabiici ah dad badan ay ka amaantameen aniga la fihiga waa isticmaalay waa arkay tinteedii si fiican isku keentay marka tinta ka warqaba waay tintu markay suusho ay meesha danag nagiga noqoto inay timo ka soo baxaan way adkaanay runta hadda idii sheego marka la nooleeyo afka nafaqo laga qaato shampoo fiican iyo hair mask iyo nafaqooyinka timaha la marsadii saliido wacan iyo waxyaabahaas markay tinta lagu caawiyo waxaa dhaceysa tinta inay dib u soo badato volume-keeda bato heavy noqoto culays noqoto bixidina ay soo celido tin waa gacan ku hayn muddo gaaban gudaheed waxaa laga yaabaa tintaada iyo dhumucdeeda inay isbedesho dherirkina ay soo celiso shankii iyo silkigii inay keento
marka waa kaasa tinta nafaqo ay rabtaa. Inta badan waxaa loo maleeyaa tinta shaambada lee ka bedel, saliida lee ka bedel, sometimes afka waa. Qeyra laayad si nafaqooyin badana idila shargareya. Haddeen noo soo galaa nafaqooyinka quruxda hanaanka, tinta u fiican, wax walba u fiican, then we're gonna share, insha Allah. Inta badana waa haddaan ilo soo xasuusiya komanka ku qora nafaqadaan ragga ma isticmaali karaa, because gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin waxay iyada isticmaasha ninkeedan inay wax ka siiso, ama waxay raggana u roon inay u raadido, ama ay tiraagado, ama niman baaba nala fadhiya oo nala hadlin oo aad u dhegadhegeeya waxay raggana u roon. Marka anigana waxaa laga yaaba inaan iska iloobo. Waxaa la yidhaahdaa hadal hilmaam male meed wixii lii jiray. Khayr Allah isii ciid mubaarak ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Dabcan saliidan waa la isla isticmaali karaa. Ilmaha yar yarka ah, lama moogtay horta ilmaha lama qaldo kuriimahooda. Dadka inta badan 20 sano markay gaaraan qaangaaraan ayay joojiyaan dhirirkoo kale iyo waxaasay joojiyaan. Marka qofka intay korriimaha u socoto wixii caawin karana si wixii uga dari karana kadaa ama qaldi karo. Marka hormoonka kale waxa loo qaato ilma lama siiyo. Waa hormoonkooda caadiga ah active ah oo hadda noqonaya active oo u wanaagsan. Hormoonka marka ciladu ku dhacdo ayaa la caawiyaa soo isku soo kaalmeeyo oo balansiga u saxo, Allah noo kaalmeeyo. Marka saasoo kale waaye. Of course waxa timaha bixiyo oo timaha qurxiyo ilmaha waa loo mari karaa, laakiin waa loo qafiifiyaa haddii aqli laga hadlayo. Qofka weyn toosa u abaari kartaa, daaritedna saliida kale waa ku dabaqi kartaa. Saliidan is one of the best. Gabdhaha marsaday ee kasoo duceeyay farahaaga ma tiri karaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dad badanaa saliidan ka duceeyay iyo sida ay ugu fiican tahay. Of course dadkaas waa dad nafaqooyin kalena qaato, waxyaabaha timaha bixiya qaato, xayaaba korka qurxiya qaato, naashnaashkoodii ku kabteen. Taas waa ay u leeyihiin waa ka helay. Qeyr Allah idisii maaha saliida timahaaga inay intay isku dhagaan cidu kale furi karin, inay salka kasoo ruqaayaan oo markaa qubaysanaysid ay timuhuba daadanayaan ma fiicno, inay timuhu jajabaayaan niyadda uma fiicno, iyo inaynaba kuu bixiinin. Sidoo kalena markay quruxda dhumiyaan oo dhalaalka dhumiyaan oo timaha dhan aad isleedahay maxaa ku dhacay, maxaa ka qaldan. Marka waa kaasa waxaa laga yaabaa dad wax yaroo naashnaasha aad samaysato inay soo noqoto hanaankii iyo quruxda timahaaga, hadhowna aad ka duceysid. Ilaahayna saasaa usoo qira amuuraha. I love you so much saaxiibada qaaligaayo. Lama soo koobi karay inta qof oo isoo salaantay ciid mubaarak soo tiri. Intaan ka gaaro waa idii soo jawaaba maalmahan oo dhan. Salaamahan ka soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. 1-2 maaha dadka kumanaan waaye intaan ka gaaro. Marka inta igala saaxiibka ah waa idii salaama. Haddaad xilligan hadda aad la joogo ay ciidda noo tahay ciid mubaarak, aad i dhageysatidna ciid mubaarakaan ku leeyahay maama. Haddaad xilli kale haleeshana videoyo dhowr sano ka hor anoo dad dhahayo rabadaan mubaarak ee dadku i dhageystaanay dhahaan rabadaan ma joogne maxaa waaye. Marka adiga anytime aad dhageysan kartaa, laakiin xilliga hadda la taagan yahay waa ciid. Marka ciid mubaarak maama. Qeyr Allah kusii xilli kale haddaad dhageysatidna sidoo kale. Aan isku soo duceyno. Amuurta qeyr Allah ka dhigo. Dadku waa dad kala duwan, wax kala duwanaa loo baahan yahay. Marka programka markaad dhageysatid waxaa laga yaaba inaan lafa ka hadleyno, inaan qurux ka hadleyno, inaan timo ka hadleyno, inaan cayil ka hadleyno, inaan hormoon ka hadleyno, inaan qalbi dejin iyo waana ka hadleyno. Marka meeshu waa meel dhiirigelin. Wax allaala wixii soo galo ciwaankaba hadduu kusoo jiito oo dalaq soo tiri kasii faa'iideyso. Mideeda kale hal tobiku ma ekin, waanadu waa wax la yiraahdo friday cirka ama cabri kartaa, waana waa sida cirka. Meel walba waanadeeda la rabaa, madax ilaa ilug, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir. Marka wixii kaa anfaca meeshaan ka qaado, wixii adeega insha Allah linka Amazonkaan gelinaa. Fadlan aniga Amazon leesi booda. Haddaad adigu meel kale ka hesho, Allah kuu daaweeyo, Allah kuu barakeeyo. Dadka ballanta dhiganayana Amazonay ka doontaa nafaqada ama eheladooda uga doonto, saas u ogaada. Qofkii nafaqo ka doonta farmashiyaha, okay waay. Qofkii dhakhtarkiisa la xiriiro oo isa soo baarana, okay waay. Waxaadan adiga waxba u ogeyn warkiisa, walwalkiisa iyuba ku dilinba. Laga yaabo inuu tuhun jiro, waxaa la yiri hubsiina halaal la siistaa. Ani ma dhihin Soomaaliya tiri. Haddii ciladu tuhunkeeda aa qabto, indhahaada ku macalinahe, adoon sii walwalin dhakhtarka u tag. Isa soo baar.
sidaad wax ku tuhmaysa hadday soo baxaane anuu ee ummadda waa kala shaqeeya si gaara isla shaqeyntooda iyo isla tacaalkooda. Haddaad adiga keliga ismaamulaysidna intaan kaala shaqeyna inta ka dhageyso talo tusaale nafaqo hadday quruxdaada tahay, hadday hanaankaaga tahay, hadday caafimaadkaaga tahay, hadday hormoonkaaga tahay, waxaan kugu kaalmay allah kuu barakeeyo, allah kuugu kaalmay caafimaadkaaga. Hadduuna youtube-ka kugu filnayn oo gaar iyo gooni aad rabtid inaad u sheekaysano oo wax isku fahansiino oo adiga waxa kaa qaldan xalkiisa laiskugu kaa duduwane, fadlan anigu xilli kasta ma fadhiya taleefoonade messajiga iska sii reeb. Haddaad odagaaga dhuudhuujinta u rabta iyo haddaad lafahaaga u rabtayba waa kuu soo jawaabaa sida lay ballansado iyo qaabka u arrinka u dhaco. Haddaad raalli ka tahay ood awoodidna ballanaa dhigana, haddii kalena youtube-ka igagala soconaysaa iyo insha allah waxaan qadka ku soo diro oo nafaqa ah. Hayehe waa idsalaama. Timahaaga qurxintooda waa waxaad adiga u baahan tahay. Waxa xataa mararka qaarkood xanuun keena maaha, timaha markay daadanayaan xanuun maaha, jas waxaa ku dhiba uun cadada soo ruqayso iyo sidee brushka u raacayso, jallada u raacayso, iyo markaa qubaysanayso waxa soo daadana, iyo gogosha xataa dadka qaar gogoshay uga soo tagaan waxay arkaan barkintay xali ku seexdeen oo wada timo ah, qaraacankeedee leedahay sax. Gabdhaha qaar waxay dhahaan xataa shalada inaan dhex mariyo waan ka baqaa, farahaygaan dhex marmariyaa, haddaan shalada mariyo waxaan isleeyahay soo ruqdaa. Marka fadlan afkar cunto fiican ka qaata, waxa lagu dhaqdhaqay shaambooyadana bedela, saliida wacana raasida tanna ku masaaj gareeya iskaabka, noocyo kalena waa uga soo hadli doonaa ee timaha go'niinka ka joojiyo insha allah. Hayhe cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo iyo tobiga kale hadduu ilaahay yiraahdo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.